adduunku waa afar unbuu nebigu leeyahy, afar qof un baa adduunku u sugnaaday. Afarta qof laba waa ammaanantay, labana waa ceebaysantay. Labada ammaano waxaa ka mid ah addoon ilaahay maal iyo cilmi isugu daray buu nebigu yidhi. Addoon ilaahay uu siiyey xoolo iyo cilmi, fa huwa yataqii rabbahu fii, xoolaha iyo cilmiga ilaahay siiyey rabbigii buu kaga cabsanayaa. Wa yasilu bihi raximah, nebigu wuxuu leeyahay raximkiisana qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinayaa. ilaahay xaqa uu ku leeyahay ee zakaya wixii la midana waa gudanayaa, kaasi aakhira afdalu lmanaasil buu degayaa buu nebigu leeyay, meelaha ugu sarreeya. idan jannada dhulka ugu sarreeya waxaa lagu dega waxaa ka mid ah sida xadiidkana tilmaamaya rabbiga cabsidii, iyo haddii ilaahay wax ku siiyo inaad xidhiidhiso dadka qaraabada ku ah. xadiidka maxallu shaahidku maynu ka soo qaadannay, waxaynu u dhaafayna oo kale. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay acmaashii jaahiliyada la samaynayay, wakhtigii islaamka ka horreeya la samaynayay, oo ay ka mid tahay qaraabo xidhiidhinta. qofku hadduu islaamo inuu camalkaana xataa ajarkiisii weli uu helayo, walow markuu samaynayo uu gaal ahaa, laakiin markuu islaamay in laga aqbalayo. walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimi xakiim ibnu xazaam, saxaabi la odhan jiray, oo wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo bal ka warran, arrimo aan samayn jiray berigii jaahiliyada waxba ma helaya. waxyaabuhu sheeganaya markaa waxaa ka mid a silatu raximkaas, aslamta calaa maa aslafta min khayr baa la yidhi. aslamta calaa maa aslafta min khayr, wixii aad samaysay khayr aad horu marsatay waad la islaamtay buu nebigu u tilmaamay. qaraabada xidhiidhinteedu waxaan leenahay markaa waa min addiin. haddaba waa goorma dadka badh baa waxay u haystaan xidhiidhintu inay tahay markay ku xidhiidhiyaan inaadna xidhiidhiso? nacam, taas waa sax, waa abaalgud. laakiin waxa weeyaan xataa hadday ku dhibaan oo ku gooyaan, adiga way kugu leeyihiin xidhiidhintii. isagu isagaa dambaabay, laakiin adiga way kugu leeyihiin maxay xidhiidhintii. walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laysa alwaasilu bilmukafi, waasilka ninkan silatu raximka samaynaya, ninkan wax xidhiidhinaya, ninka abaal guday maaha buu nebigu yidhi. ninka abaal guday dee tolka markaa isku fiican tiina yanay wax ku taraan, adnaad wax tartee ilmaadeer iyo ilmaabti iyo habarwadaag iyo dad qaraabo isku dhowaatiina wax istartaan, dee waad abaal guday markaa wixii lagu tarun badaadna wax ka celisay, kaa maaha buu yidhi nebigu kaynu ka hadlaynaa. kaasi waa mukaafi baa la yidhi, waa nin abaal lagu lahaayo abaalkii guday. laakiin kaan sheegaya walaakina alwaasilu alladii idaa quticat raximuhu wasalahaa buu nebigu yidhi. waasilku waa ka marka ay gooyaan qaraabadiisu isagu xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. dee qur-aankana waxaa ku taalla xadiidatu lifki markay dhacday, dhacdadii been abuurkii ee laga faafiyey caaisha ridwaanullaahi calayha, ee abibakar ayaa wuu dhaartay, wuxuu ka dhaaranayay nimankan warkan rumaystay, munaafiqiin baa warta sameeyey, laakiin dadka badh baa jira warka aan hubin iska rumaystay. niman muslimiin oo waaweyn oo muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa run mooday warkii oo faafiyey iyana. waxaa ka mid ah xasan ibnu thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ansaariga ahaa. waxaa kaloo ka mid ah muhaajiriinta misdax ibnu afaas, waxaa ka mid ah xamna, waxaa la yidhahdaa dadkii faafiye ka qayb qaatay bay noqdeen. dabeeta abibakar wuxuu ka xanaaqay misdax ibnu afaas, ninkan la yidhaahdo hooyadii abibakar baa habra wadaaga. markaa abibakar qaraabonimo iyo tolnimo daraaddeed isaga iyo hooyadiiba isagaa biila, abibakar baa wuxuu biilaa misdaxan iyo hooyadiiba abibakar baa biila. isagoo abibakar labadaba wax siinaya ayuu haddana inankii wuxuu wax ka sheegay maxay caaisho ay qaraabo yihiin. abibakar arrintii buu qaadan kari waayey, markaa wuxuu ka dhaartay inaanu wax dambe siinin, waan ku dilayaa iyo wax maan samaynaya kale abibakar ma leh, bas wax siintaydaan kaa haysanayaa buu leeyay, wax dambe ku siin maayo. ilaahay baa qur-aan soo dejiyey leh walaa ya'tali ululfadli minkum wassacati an yu'tuu ulilqurba wal, yay ka dhaaranin ilaahay baa leh kuwa dheeraadka la siiyey iyo nolosha loo ballaadhiyey, yay ka dhaaranin dadka foqorada iyo muhaajiriinta ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan, yay ka dhaaranin baa ilaahay yidhi. alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum,
وليعفوا وليصفحوا إلهي وعده هدافان وكتشيستان ميدان جعلين إذن بابا إلهي إلهي سبحانه وتعالى إني إلهي دنبقين أدافه. إذن أبي بكر وحا لفرية يدو مستحو لبتة تنجيستي هدنين ولحريريو أو وحسيو. أيها الأحبة وحاو نبغ تلمامي عليه الصلاة والسلام من سره أن يبسط عليه رزقه أو ينصأ في أثره فليصل رحمه. أما من أحب أن يبسط له في رزقه وينصأ له في أثره فليصل رحمه. نبغ عليه الصلاة والسلام حديث كم حليه ننكي تشعل إن أرزاق الله واسعيه عمري كان الله دير إياه تلكي هاحدي ليبو نبوي عليه الصلاة والسلام